هوبيو ساند عيدان بالا شيغيا ان عيدان كديغان كي سعد يونس قبصدين ارنتاس ما جيرتا قالي باي طائرها كبنشريين ان دبدنا نيمانكي غاريغي ما كي اركن ان طائرها دي لغا بنشريي ودي انو ودقاقاي ويس كغا عررين قوريي ميشي كغا عررين بالا يري برتولولو يو فالل كو جيران dabadeedna qoladeeni waxa yiraahdeen anagu damcanay inaanu gaarigeen soo jiidino quriyahana soo qaadano oo de meel xabad ka dhacay saabay ahaydu de aanu yari loo tagi maayo aanu damcanay inaanu si farsamaysan u galo oo waxa ka soo qaadno meesha ayaa ciidanka dawladdu soo galeen marka wax la leeyahay quriyahi waxa qaaday ciidanka dawladda gaarigeena qolada bahood ba jiidatay waxay noqonaysaa de marka halkii aanu ka fursan weyno anana inaanu garab ka doorano tolkana waxaan leeyahay de hadii tolbaynu nahayato liimadii inaga dhaxaysay waxaan ugu qabanaysaana waan aragtaan hadaa de sidaa iskaga aamusnaanaysaan oo aydan de waxa deegaanka yagii ka soconaya aydan danka gelinna de waa idin eegaynaa isku dhaca dambe wuxuu dhexmaray ciidamada Soomaaliland ee Baashe Fanaxwato iyo ciidan beeleedkii ee Beesha Bahood ee Habarjeelo waa gartay marka ciidanka Soomaaliland ba aagii laga soo saaray oo la kaceen Soomaaliland aagii waa laga soo saaray waa hagaag dhageystayaal soo dhawaada waxaa hadda si toos ah khadka taleefanka ugu jira Chief Aqil Mahmud Chief Aqil Nuuh Maxamed Nuur oo kamid ay simada dhaqanka ee gobolka Sanaag Aqil soo dhawow bal waxaad warbixin naga siisaa dirirtii beelaha saaka ku dhex martay deegaanka Darar Weyne iyo aagga degmada Calaf Weyn si guud sidaa weerarku u dhacay yaa weerarka geystay bal warbixin naga sii soo dhawow sida aad dee wada maqashoon tihiin saaka dagaalba ka dhacay meesha la yiraahdo Darar Weyne dagaalka waxaa lagu bilaabay xalay fiidkii horey adigu xilliyadii cishaha ahayd ayaa nimanka Bahood magaalada soo galeen nin bay damceen inay dilaan inan dhalinyaro ahoo barkad dusheed fadhiya rasaas badan baa lagu furay ninkaa ilaahay ninkaa waa bixiyey oo albaabku buu hor fadhiyey oo meherada buu ka galay nimanka xalay markii rasaastaas ay fideen qoladan kalena dhiila gashay oo iyana nimankii meesha soo galayna waa ka eriyeen waana diyaar garoobeen dabadeedna xalay sidaasa hawshaasi ay u dhacday saaka salaada subax markii laga soo jeestay oo kulliba anigu markaa salaadii aan ka baxay oo aan la salaamadaystay ayaanin ila soo hadlay wuxuu igu yiri nimankiibaa la soo galay aagga magaalada ka hooseeya bay soo galeen xagga waqooyiga ka xiga gaadiidna waa wataan rag infantry oo badanna waa wataan dabadeedna isla iyo markiiba rasaas bay ku bilaabeen qoladeenina magaaladii bay difaac ka galeen dabadeedna waxay noqotay dee nimankaasi iyagu markii horey dee soo diyaar garoobeen oo haddii ciidan ay soo kaxaysan lahaayeen iyo hadday gaadiidkoodii nimanka soo diyaar garoobay waa kuwe qolada Bahood waa gartay qolada Sacad Yunis niman la weeraray oo aan khabar maafisha bay ahaayeen oo rasaasta uunba ma kula cuskatay ragga weliba magaalada joogeen rag badan ma ahayn hase yeeshee nasiib wanaag waxa ku dhowaa deegaanka ayaa lagu soo noqday oo la deganaa oo rag badan oo deegaanka dib ugu soo noqday oo reerahoodii la joogay baa markaa dagaalkii soo galay gurmadadii kalena waqti dambe iyana soo gaareen dagaalkaasi sidaasuu ku bilowday qoladaasaana bilowday in badanna waa iga maqlayseen hadalladaydii horena waa ka maqlayseen haddeerna de waa la arkaa oo waa markhaati madoon nimankaasi inay yihiin fidno joogta oo de aan cidna u talaynayn waxaa la leeyahay iyaga laftigoodu
qaarkood ma ogolayno, qaarkii aan ogolayn waa laga diiday oo garafka lagu dhuftay. Waxay markaa u muuqataa raggan dagaalka wada, cid baa dabada ka wada oo doonaysa meesha tan inaan nabadgelyo ka dhicin. Waxaana loo tuhunsan yahay inay tahay dowladda oo ku gabanaysa dee in dalka dagaal ka socdo oo aan doorasho ka qabsoomin. taasaanu anagu kulley aanu ictiqaadsannahay inay arrintaasi dabada ku hayso oo dowladdu dabada ka wado. Nasiib wanaagsan maanta dee kuwii ay dabada ka wadeen iyo ciidankoodii baa isku dhacay oo dhibaato badani kala gaadhay oo ciidanka rag doora baa dhaawacmay baa la leeyahay, dhimashana waa jirtaa baa la leeyahay. Iyaga laftigoodii dhibaato badan baa gaadhay sida la sheegayo. Caqil, ciidamada maamulka waxaa lagu soo waramayaa inay markii hore duulaanka qayb ka ahaayeen oo dhaawacyo geysteen dhankiina, arrintaasi ma jirtaa? Dee nimanku dagaal soconaya bay soo dhex galeen, dabadeedna markay soo dhex galeen qoladii Sacad Yuunis, markaanu halkan ogaanay in ciidankaasi baxay, annagaaba la hadalay oo waxaanu ku nidhi ciidanka dowladda ha isku dhicinee marka aad aragtaan inay idin soo gaadheen idinku dib uga baxa. Ciidankii sidii buu yeelay iskuma dhicin, dib bay uga baxeen. Dabadeedna ciidankii iyo qoladan bohood ee weerarka ahayd baa isqabsaday abaara 8-dii subaxnimo ilaa iyo 12-kii xilli ah ayaa dagaalkaas labada dhinac socdeen. Dabadeedna gurmad baa u yimid nimankaas oo jiidaa hoose xigta maxaanku idhahdaa fadhigaab iyo garadag iyo jiidaasaa gurmad ka yimi. Gurmadkaasaa dagaalka soo galay oo aanu weliba u malaynayno ciidamadii maalmihii dhaweeto lalahaa waa la qarimeeyey, kubka iyo risaasta la siinayay inay yihiin. Dabadeedna ciidankaasaa soo galay isna dagaalka, halkaasaa dowladdii iyo nimankaasi isku bogsadeen oo laysku qabsado maanta weli laysku haystay. Aakhirkii ciidankii waxay arkeen dee in laga awood run yahay. Dabadeedna waddadii ay saaka ka galeen darar weynena waa laga qabsaday oo qoladan weerarka ahayd baa ka faa'iisatay. Isku dhaca dambe wuxuu dhex maray ciidamada Somaliland ee Baashe Fanax Wato iyo ciidan beeleedkii Beesha Bahood ee Habar Jeclo. Waa gartay marka ciidankii Somaliland baa aagii laga soo saaray oo la kaceen. Somaliland aagii waa laga soo saaray markii ay ka baxeen dee qoladan waxay yidhaahdeen war anagu nimankii waa anagaa soo u taagweynay iskaga tagnay dee hadda saa yeeli lahaydeen idinka idinla jirtaa. Sidaasaa marka ciidankii meeshii kaga soo baxay haddii aruna ceelif weyn soo galay. Waay ciidanka Somaliland dhaawac ay u geysteen rag ka tirsan ciidamada Sacad Yuunis siduu u dhacay? Yaryar dhalinyaro ahoo dadka laftigiisu waa kala gacan fudud yahaydo qolo dhalinyaraa bay ahaayeen oo niman meel soo yaacaya oo bahaabay rasaas ku ridiin oo markaaba dee ay ciidanka dowladda ishaystaan. Waa gartay. Dabadeedna qoladan ciidanka iyagoo diidan dee qolo yaryar kan rasaasta sida yaa gurigay ku jireen baa layidhi gurigii bay rasaas huwiyeen, halkaa laba nin oo Sacad Yuunis baa ku dhaawacmay oo weliba walaala ah. Waa gartay. Markaa sidaasay taasina u dhacday. Laakiin Caqil, marka dhinaca laga eego ama fahamka guud laga qaato duulaanada hore siday u dhici jireen iyo arrintan celef weyn iyo Soonaha Sanaag iyo Sacad Yuunis iyo Biciidoon hadda cusbaynba, so mar walba lama odhan karo nidaamka ama maamulka hadda jira dhinac buu la safan yahay? In badan baa nuga sheegno, waxaan nidhi anagu mar walba feerka iyo dowladdu waa noo safan yihiin, waa noo wada socdaan. Dowladdaana hawsha tan dabada ka wada dee maalmihii dhaweedna waa tii rasaasaha iyo raashimada iyo u qaybinaysay, waxaana lagula dagaalamayaana waa wixii ay bixinayeen. Qabnaa dowladdu inaanay ka madhnayna ay isku jiraan iyaga iyo reerkaas. Waa hagaag. Khasaaruhu dhankiina intee la'eg yahay? Annaga khasaaruhu dhanka iyaga waxa weeye nin dhimasho ah iyo 3 nin oo dhaawac ah oo labadaa ciidanku dhaawacan yihiin. Marka hore nin uunbaa dhaawac ahaa iyo nin dhibasha, labada hadda meelo waa ku biireen. Dhankooda war ma u haysaan? Dhankooda dhibasho horta laba nin baa la sheegayaa, inkastoo aanan xaqiiq ahayn oo markii hore dhintay
gadaalkan dambe laakiin iyaga iyo ciidamadu markii ay isqabsadeen annagu wax dhacay war iyo wacaal uma hayno iyo sida ay dee wax u kala gaareen. Hubiyo saanad ciidan baa la sheegayaa in ciidanka deegaankii Sacad Yuunis qabsadeen, arrintaasi ma jirtaa? Gaadhi bay taayirada ka banjariyeen, dabadeedna nimankii gaadhigii markii ay arkeen in taayiradii laga banjariyey de aanu u dhaqaaqay way iskaga carareen, qoryay meeshii kaga carareen baa la yidhi bardaloolo iyo faalal ku jiraan. Dabadeedna qoladeeni waxay yidhaahdeen annagoo damcanay inaanu gaadhigani soo jiidino qoryahana soo qaadano, oo dee meel xabadi ka dhacay saabay ahayd oo dee aanu yari loo tegi maayo aanu damcanay inaanu si farsamaysan u gallo oo waxa ka soo qaadno meesha ayaa ciidanka dowladda soo galeen. Marka waxaa la leeyahay qoryihii waxa qaaday ciidanka dowladda, gaarigiina qolada bahood baa jiidatay, warkaasaa haddeerna loo dambaysiinaya. Way fariintaadu maxay tahay hadda? Fariintaadu maxay tahay? Dhowaan waxaa la lahaa nabad baa labada dhinac la dhex dhigay, dhaar baa dhacday, mar walba haddana dhibaatadii waa soo noqnoqonaysaa. Fariintaadu maxay tahay? Sidaasi lamida hadda waxaad ka dhawaajisay in dagaalka ciidan beeleedkii la qarameeyey la lahaa ciidan qaran bay noqdeen oo hubkii saanada loo qeybiyey dagaalka soo galeen. Waxaad moodaa in colaadii ku sii fidayso dhinacan oo ay hiilo iyo garab helayaan. Marka adiga fariintaadu maxay tahay si guud, haddii ay noqoto nidaamka meesha joogiya, haddii ay tolkaad kasoo jeedo noqotoba? Anagu de horta in badan oo horena waa ka hadalay oo waxaana nidhi waryaalaheen annaga ciddana dilaysa ma aha boho, laakiin waa laga dambeeyaa boho. Ilaa dowladda iyo wasiiradeeda ku jira baanu qabnaa. Ilaa iyo intii dagaalkaasi bilowdayna, ama dowladdii hore ha noqoto ee siilayo, ama tan iminka joogta ha noqotee, mar walba cidda aanu u iilaynaa dagaalka nalagu hayo waxa weeye dhinaca dowladda oo wasiirro dowlad ah oo reerkana ayaa arintaa inta badan dabada ka wada. Waa kuwii Suldaan Maxamuud Geerid sheegaya ulaas dagaalkii 1994 bay wadaan weli, annana kii uunbaa inagu wadaan. Waxaanu qabnaa ciddaasi inay tahay cidda rasmiga ah ee dagaalka dabada ka wada, reerkana dee xabad la rido uunbay ka dhigteeno marka ay doonayaan inay dhibtaa sameeyaan waa xabadda ay ridayaan. Waxaan leenahay marka hadday tahay dhinaca xukuumadda, annagu waxaanu idiin iilaynaa inaa idinka iyo reerkaasi noo wada jirtaan. Noocada dee hadday u socotona waxay noqonaysaa dee markaa halkii aanu ka fursan weyno annana inaanu garab ka doorano. Tolkana waxaan leeyahay dee waad aragtaanoo sanadkii 8-aad baa socda, dowladda iyo reerkaasi waa noo dhan yihiin, dagaalkiina sidii baana loogu wadaa. Nabadii berigii dhoweyd ciilaf weyn lagu hayeynaa dee waa ogeydeeno anigu in badan baan ka qayliyay inaanay nabad khasmi ahayn. Waan sheegado waxaan ku yidhi nabadda ciilaf weyn laga qabtaa waxa weeye geed baarkaa sare laga jarayo, firdihii iyo xididadii iyo intii dib u biqli lahaydna laga tegayo oo la doonayo hadhowto in dib loo maxaan ku idhaahdaa ay mudmudo oo deed ay colaadaasi halkaa dib uga qaraxdo. Marka waxaan leeyahay war wixii hore ee ah wadeen tolow waxba ku socon maayaan, waana idiin sheegday, waa naga diideen, maanta xaqiiqadii haysaan wixii aanu idiin sheegaynay. Waxaan leeyahay